yeelay dhalinyarada waa dadka gala argagixisada amba dhibaatooyinka wadanka amba dadka wadanka ka baxo ee ku dhinta tahriibka waxa loo baahan yahay dhalinyarada in la isku keeno in loo qabto barnaamijyo noocan oo kala ah si ay ugu tanaasulaan tahriibka si ay ugu tanaasulaan dhaxgalka argagixisada 16 maalmood waa 16 maalmood oo caalami ah dal kastaba laga xuso ma aha Soomaaliya kaliya marka 16kaas maalmood waxay xambaarsan yihiin ololo wacyigelin oo lagu ilaalinayo wacyigelintan waxay ku saabsan tahay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda aadanaha guud ahaan caalamka gaar ahaan yani annaga waxaan joognaa dalka Soomaaliya sidii yani dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda loo ilaalin lahaa gaar ahaan dadka u nugul